Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta waxa uu dib u furay barnaamijka dib u habaynta kaararka muwaadiniinta Soomaaliland. Munaasabad kooban oo lagu furay barnaamijkaasi ayaa ka qabsantay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana Wasiir Maxamed Kaahin uu faahfaahiyay barnaamijka dib u habaynta kaararka muwaadiniinta iyo qaabka ay u shaqeynayaan. Barnaamij dib looguna cusboonaysiinayay, dibna loogu qalabaynayo xafiiska diiwaangelinta kaararka muwaadiniinta qaranka reer Soomaaliland. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuman, hablaha iyo inamadaba ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinnimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii, ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Soomaaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini'aadmi kasta oo meel jira, waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenna ka mid tahay waxaan ku dhahdaayay kaarka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan 6 gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaangeliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay, hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceregaaba, Burco, Berbera, Sayla, giddigood markuu wada tago Gibili ee uu kaarka halkaa iska diiwaangeliyo, isla markiiba waxay ku soo dhacaysaa xogtiisa xafiiskan diiwaangelinta ku soo dhacaysa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxa uu sheegay inaan dib loogu dulqaadan doonin uqaasha iyo sidoo kale dadka odayaasha ah ee damiinka ka noqda dadan muwaadiniin Soomaaliland ahayn, sida uu sheegay, isla markaana sharciga lala tiigsan doono wixii iminka ka dhacay. In ay uqaali damiinatay dad aan reer Soomaaliland ahayn, liis baa halka yaalla. Hadda liiska waanu baahinaynaa, gobolladan nuu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Soomaaliland aqlayn. Haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo daqra sameeyo, qaranka dhibta waxa u geysta waxa weeye waa caaqalkii sida khaladka wuxu. Dib u furista barnaamijka dib u habaynta kaararka muwaadinka Soomaaliland ayaa ku soo hagaagaysa iyadoo xukuumadii madaxweyne ee Siilanyo dalka ka bilowday ka qaadashada kaararka muwaadiniinta Soomaaliland. Cabdirsaaq Axmed Cabdirahmaan, Soomaali TV, Hargeysa.